aniga iyo shabaab oo dagaal isla baan in la xamaray abaal baan u hayaa cid kasto tilabta qaad waan rabaa lacagtani waa laba nin ku soo ma lacagtani $10,000 waay $10,000 waay ugu doon nin Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahadi u sugnatay waxa kale oo mahad celinaya saraak ciidankii fuliyay howlgalka kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaala ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinaya ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baa u mahad celinayna. Waxaa kaloo rabaa in si dhaba loo ogaado qofku hadduu waajiba qof kastoo shaqeeya abaalmarin uu leeyahay, qofkiisu xun u shaqeeyaana cinqaab uu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimi uu leeyahay iyo dalacaad. annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahaynaan qof dulminayne cadowga in la dabar jarana waa ribnay. qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimyaareen ujeedadu intaasay ahay. inta faa'iido ku soo aroortay sida culimmadu ay noo sheegtay aakhira jannada lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto cadow kaa hara waaye oo waa shidada ummadda soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto fayraska in la suuliyo la rabo oo kugu soo duusho meeshii ummadda somaxay ka yimaadeen yaa garanay meelay ka yimaadeen. faa'iidada labaad oo saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. tan afraad ee ku jirtaana aniga iyo shabaab oo dagaal isla baan in la dhexmaray abaal baan u hayaa cid kastoo tilaabta qaad waxaan rabaa lacagtani waa laba nin ku soo ma lacagtani $10,000 waay. waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad ururka 39aad. waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad master faarax $10,000 waay ugu doon.